السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلان وراكسن أصحابي ميل كستو أتوكتان وبرنامج كاينو كفران غاينو معلومات كوركي أقوى وينا إن عيسى عديه لصور رافي وحالدي كوسو قد بندونا قضو بعد وحيسا بدن ويلكي أبو الشجاع لديه جري جيسي غاها إسرائيل مانتا إشاكتي إني كد شي دانتا قلبيد أبيهيس أو فرين صدري فرين تاسو لقباهي تلفزيون كالجزيرة أدبا أبو الشجاع أبيه سمحو الشيغي برام شايدي كوهايا مدحويناها مصر أولا كل ما يوفتك السعودي كونغرس كمريكن كا أيا كهالي أرينتا فلسطيني إسرائيل سيدو كليوحو آدو كهالي خطرتا كدران كرتا ويرر كبالادان بالاران إسرائيل أي كوهاي السودان تقلبيت أدبا وربحن إيانا أريما أكو سابسان برام شايدي كوهوشو قدبين دونا ما حي تاي حبت جوجينتا لشيغيو إناي حماس أقبشي سيدي وحو جيران فرين يو حالد يو وحي لغا قري وحشوردن برامشاتكو داوان دونتان ماانتا برامشكن كي كوري وحنو كغاهدلني إسرائيل إناي دشي هقامية كترسان مقاومدا دانتا قلبيد أو لغو مقعابي جري أبو الشجاع نندال يرى او جيسي اه او نور جيرو هور اسرائيل اي اسكو دايد اني ديشو لكن كبت بادي ايا مركي دنبالة ديري لما امين الهيري وحاسو هاللي حماس اسلامي جهاد او رحي نكا والد ديري هادوا نكا مركي لديري ابيه ايا وربحين وحوسية تلفزيون كالجزيرة وضاي دايويل كيسي او رالي يرى لديري ومارتي مروغيسن دباتيسن لكن وحلي هاي بالعكس يوها وضي فرح سنو بسكا ويلكي وحلي يو شهاد وغات مال كوان عكسن ماشو وكب حي مترتو لي وبرا وا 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 نصيب سدو لي إلهي شهاد دي ساو أقبلو كلي وضي وحو كرو كهلي muqaawamadu iyo iska caabinta xoog leh ee geesinimada leh ee ka bilaabatay daanta galbeed ma joogsan doonto dhah wiilkayga oo dhintay dartii ma u joogsanayso waa folkaane qarxay u dhahay folkaane waa qarxday meesh sida gasoo kale inaa isku xureyna rabnaa waana layna ama is xureynina wax ka dhaxay mal reer daanta galbeed marka waa soo jeesteen israa'iil waa yaabta haddaba marka aan idin tuso warbixin laga qoray abu shujaac aabihiis oo ka hadlaya aragtidiisa ku wajahan geerida wiilkiisa kadib aljazeera waxay ku bilaabaysaa aabaha dhalay abu shujaac wuxuu sheegay inuu shahiiday wiilkiisa laakiin inaysan joojin doonin oo aysan istaagi doonin iska caabinta gumaystaha ee ka socota daanta galbeed aabaha dhalay maxamed jaabir abu shujaac ayaa aljazeera u sheegay in ciidanka gumaystaha sida uu yiri ay isku dayeen dhowr jeer oo hore inay wiilkiisa dilaan abu shujaac laakiin wuxuu sheegay in hadda tii alle ay wiilkii u timid oo uu shahiiday wuxuuna sheegay in aysan joogsan doonin iska caabinta gumaystaha ee ka socota daanta galbeed wiilkayga waa dhintuu yiri wuxuuna shan sano ayuu hawshan ku jiray wuxuuna ku xirnaa xabsiyada Israa'iil markii uu ka soo baxayna wuxuu aasaastay guutadan la yiraahdo guutada Tuul Karam wiilkayga shan sano xirnaa markii xabsiga uu ka soo baxayna guutadan uu hoggaamiye u noqon haddana shahaadadiisu qaatay dhowr jeer oo horan uu isku dayeen inay dilaan laakiin hadda tiisa gashay waxay idii sheegaa uu taagan yahay ma istaagis muqaawamada gumaystaha lagula dirirayo leeyahay marka odaygu waa oday cajiib ah waxaana uu u waramay telefishinka Aljazeera geeridii wiilkiisa kadib wali waxaynu ku jirnaa dhibaatada Tuul Karam Tuul Karam meel caadi ma waa Gaza tuwe noqotaad inkastoo tabarta iyo gantaalaha iyo awoodda ay Xamaas iyo muqaawamada Gaza leeyihiin aysan kuwan weli helin laakiin laftirkoodu haddu ma sahlana maalmahan safar waxaa ku joogay gobolka bariga dhexe wafdi ka socda kongareska mareykanka
oo xil dibaana Mareykanka oo xaqiiqo raadin la yiraahdo oo baarlamaanka Mareykanka ka socda. Waata maalmaha hore idin sheegay Urdun inay soo mareen. Macnaha awlaadoodii Mareykanka gobolka bariga dhexe ee la kulmayaan u fiirsada. Urdun waxaa lagu tiriyaa xaggaas Sisi la kulmeen maanta, isaguna awlaadda macalinka weynaa lagu tiriyaa. Marka hawshaasu marka halkaasay ka socotaa. Haddaba marka wararkii laga qoray sheekada markii ay wada hadleen kadib waxaa la leeyahay madaxweynaha Masar ayaa wuxuu ka digay khatarta ka dhalan karta Israa'iil howlaha military ay ka wado daanta galbeed. Haddaba sheekadan marka waxaa la leeyahay waxay timid oo ku soo aadaysaa kulan magaalada Qaahira uu kula yeeshay wafdi ka socda Kongareeska waddanka Mareykanka oo booqasho ku jooga Masar. Khatarta daanta galbeed uu ka hadlay in Mareykanka ay wax ka qabtaan Israa'iil meesha ay faraha la gashay daanta galbeed waa dhul ka ballaaran Gaza. Marka la fiiriyo dhibaato badanaa ka dhalan karta halkaas dhibaatooyina ka jiray leeyihi. Markii ay u tageen wafdiga Kongareeska sidoo kalena waxay la soo kulmeen ninka la yiraahdo muxuu ahaa boqorka Urdun, isaguna wixii uu u sheegi karo oo ku saabsan daanta galbeed iyo khataraha ka dhalan kara ayuu u sheegay. Marka xaalku marka halkaasuu maraa sheeku halkaase mare. Waxaa noo soo socda marka laba qodob oo muhiima oo ku saabsan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Ruushka oo xabsiga loo taxaabayo wasiir ku-xigeenkii hore, iyo sidoo kale Xamaas oo la leeyahay xabad joojin bay aqbashay. Xamaas iyo xabad joojinta ayaa aqbashay iyo sheekadeeda way noo dambaysaa, laakiin waxaynu galaynaa Ruushka. Putin ayaa wuxuu amar ku bixiyey in la soo xiro wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee waddanka Ruushka. Muxuu haleeyey, muxuu sameeyey, waxaasaa la isla dhex wadaa. Laakiin warbaahinta Ruushka waxay ku soo koobeen inuu ku eedaysan yahay wax isdabamarin iyo musuqmaasuq. Uu u isticmaalay awoodda sarreysa ee ciidanka uu haystay ninkaas inuu hawsha ku qabto. Sidaa daraaddeed ninkii waa la soo eedeeyey, waa la xiray. Haddii lagu caddeeyo marka kiiskan loo haysto, waxaa leeyahay wuxuu mutaysan doonaa sargaalkan 10 sano oo xariga in uu markaa xabsiga uu galo. Haddaba wargeyska la yiraahdo Asharqul Awsad ee kasoo baxa bariga dhexe, gaar ahaan magaalada London xarun ku leh, waxa uu leeyahay ciidanka maaragtay madaxda Ruushku waxay amar ku bixiyeen in lasoo xiro mas-uul military oo Ruusha oo hore, kaasoo lagu eedeeyey wax istaba marin, waxaana lasoo xirayaa maanta oo Khamiisa ayaa la amray. Haddaba waxaa la sheegayaa waa dhacdadii ugu weyneed mas-uul heerkaas militariga ka jooga Ruushka in markaa xabsi lasoo qabto oo lasoo xiro, isagoo lagu eedeynayo wax istaba marin iyo wax iska daba wareejin. Haddaba waxaa la sheegayaa sida ay ku warrameyso wakaaladda wararka Associated Press, mas-uulkan inuu noqon doono kii ugu sarreeyey daraja ahaan ciidanka militariga ee arrimahan lagu soo eedeeyey ee lasoo xiro. Wakaaladda wararka ee Ruushka ee rasmiga ayaa maanta Khamiisa waxay sheegtay ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ninka la yiraahdo Pavel Yurov in markaa uu wajihi doono cuquuba ama ciqaab xabsi oo gaari doonta muddo 10 sanadood ah haddii lagu helo eedeymaha hadda lagu soo eedeeyey ee markaa la doonayo in la horgeeyo maxkamad. Waa taay. Marka inta badan saraakiisha sare iyo waxaasaa lagu yaqiinay iska daba wareejin rasaas iyo waxa kan, iyo Ruushku waa iska dunida saddexaad oo xoogaa ay nuclear haysato mugtaasin, sida nidaamkiisi wixiisii iska daba wareegiisi waa iska badan yahay. Putin meeqasana la iska xukumaa waddanka, waxyaabahaas oo kale waa iska Afrika iyo waxaana la mid yinayay sida waddamada kale Yurubta, iyo sidoo kale maaragtay systemkooda ma isku mid maah. Ninkuu raba waa dilaa Putin, ninkuu raba waa soo dhaweysanaa, kuu raba meeshuu raba ugu daba tagaa waa khaarijinaa, doorashada waqtiguu raba sameynaa, wixiisoo iska jacbursadaa. Marka nimankanu marka musuqmaasuq iyo waxa kan iyo caadiya ka taa meesha, laakiin mas-uulkii ugu weynaa darajo noocaas haysta
ee la soo eedeeyo ayuu noqonayaa leeyahay ninka. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena habeennimo oo ah qodobka ugu weyn warbixinada aan idiin soo gudbinayo wuxuu yahay xamaas oo la sheegayo inay xabad joojin aqbashay. Tolow, xabad joojin noocee ayay aqbashay? Ma yahuudiya la heshiisay? Ma sidee wax u jiraan? Waa isweydiinaysaa. Waxaan ogeyn meesha la kala joogo, ma heshiiskiya, wadahadalladiiya wax ka soo baxeen oo macnaha socsocday, miyaa lagu heshiiyey? Aysdhaysaa may, waxaasoo dhan maaha. Haddaba marka xabad joojinta ay aqbashay aan aragno xamaas. Wargeyska la yidhaaha Asharqul Awsad wuxuu leeyahay waxay ogolaatay xarakada xamaas in la sameeyo xabad joojin bini aadannimo muddo 7 maalmood ah, taasoo Gaza laga fulinayo si markaa Gaza loo geeyo dadkana loogu qaybiyo tallaalka cudurka dabaysha, oo markaa la sheegayo in caruurta halkaa ku nool ay dhibaato fara badan ku qabaan cudurkaas. Haddaba waxaa arrinkan lagu daabacay oo lagu sheegay joornaalka la yiraahdo Times of Israel. Haddaba Times of Israel joornaalka leeyahay Israel ka soo baxa wuxuu leeyahay afayeenka xamaas, ninka la yiraahdo Jihaad Taha, waa afayeenka dhinaca siyaasadda, ayaa wuxuu sheegay waraysi uu bixiyey isagoo la hadlayay mowqica la yiraahdo Alcarabiya Aljadiid in xarakada xamaas ay ku boorinayso dhinacyada in horumar laga gaaro dhinaca xabad joojin ku meel gaar ah, oo markaa si loo ogolaado Israa'iil inay u ogolaato in markaa la sameeyo dadka dhibaataysan in la gaarsiiyo maaragtay tallaalka iyo waxyaabaha la midka iyo gargaarka kale in la geeyo. Marka waxa leeyahay 7 ayaam ayay ogolaatay in tallaal la geeyo cudurka dabaysha ah Gaza. Israa'iil iyaduna waa inay ogolaataa 7 maalmood la leeyahay, laakiin ma aha xabad joojin guud. Xabad waa insaaniya la yidhaahdaa, xabad joojin bini aadannimo. Xabad joojin bini aadannimo 7 maalmooda inta hawsha la qabanayo xamaas waxay jiri diyaarana, sababtoo ah dadka la talaalayo, dadka dhibaataysata waa dadkooda. Laakiin Israa'iil weli jawaab kama hayaan. Marka hay-adaha qaramada midoobay iyo kulli ayaa dalbanaya, waxay leeyihiin war 7 maalmood wax u dhowna siiya dadka aan talaalno, haddii kale dadka meesha ku jira way dhammaanayaan. Israa'iil marka maayadaa kala jecel awle madfac kulleyn weysi wixii ku baaba'ayeen ha ku baabaari leeyihin. Marka sheekadu halkaasi maray. Marka xabad joojinta la sheegayo inay aqbashay xamaas, marka waa xabad joojin noocaas ah. Barnaamijkaygii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa asxaabay. Maanta waxay ahayd Khamiis taariikhduna 29-ka bisha August. Barnaamijyadayda ku xirnaada xaqiiqda ku salaysan, adigoo mar walba halkan ka daawan kara macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen ama masaadirta aynu kasoo xiganno wararka. Fadlan barnaamijka like garay oo share garay. Haddaad ku cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebook-ana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamid ku kulmayno, hadii Alla idmo, nabadgelyo.